اصحاب سو دوada waxaa raba ila la hadlo reer Columbus. Thank you. ayadoo dagaal aan jirin waa taqaanaan dadka inaad afuuftaan aad dambi ka gashaan waxaan la yaabay adinkoo afar xabo ah oo waddankiinii soo gubay aanan waddan lahayn awdamada aad joogtaana aadan ka tegi karin ayaa waxaa ku doodayseen dadkan LGBT la dhaho ma rabno ma yeeli karno waa inaan sameynaa war aan maxaydin sheegay waddanka adinka mali idinkiiniba soo gubteen ma fahanteen alxaqiiqa igu qaada ama khayaarkiin reer Columbus dadka waddanka ayaga iska leh go'aanka ayaga iska leh ma fahmaysaa surwaal gaaban iyo lacagta nutritiumka iyo lacag inaa abuuriso gasac iyo koombo ku iibiso soomaaliya ah sandaqada ka dhisto waa awoodaa caruurtiinii waqti uma haysaan caruurtan they belong here meeshaanay ku dhasheen kuwii ku dhasheen waa waddankoodii marka nacnacdaan iyo tacatacdaan iyo faataa dhuggaan awadaan waa baxaynaa waa yeelaynaa show me itusa all of you inta kasoo horjeedo dadkan waddankoodaa joogtaan go move you black bony ass alxaqiiqa ma samayn kartid laakiin waxaa taqaanaa baala xorta inaa facebookyada soo korto aad tiraahdo waa dhibsanay haddaan nahay communityga soomaaliyeed which community you are adduunyadaba taariikh kuma lihid inaan shufeer noqoto taraagaaga wato annagana booyaasan noqono caruurtana aan korsana u joognaa meeshaan do you forget that darling waa taqaanaa inaa afartoobari saddexdoobari intaa is shaandhaysaan haddana bilowdaan ma yeelayno ma ka baxeen war dadku ilaah baa abuuray gardaradiina waa aqaana hadhowta afkay soo goosanaysaa af afaa kaa fujiy qaniyi qaniyaa kaa fujiy ma fahantee shabdhawow shukulowaa kaa fujiy rifoogana aadan unkasaay anigi ma fahantee oo gardarada ah xuquuqda caruurtiina siiya then you can talk reality wallahi inaan been idin sheegin waxyaabaha aan la yaabay dadka qaar dabadooda uma jeedaan dabadooda way u jeedaan sida daanyoorka oo kaleet alaxiiq waa reality ma isku sheegna caruurtiinii waa wada balanbalaysa naagihii waa wada balanbalaaya raggiina waa balanbalaysaa maxaad u awoodaan inaad ka doodaan waddanka adinka melihdiin ka bilow yurub ilaa north america adinka melihdiin sii la rabaa nii laga yeelanaya sandulo qaca sankanii laga siinayaa alxaqiiqa kuwa kaleeto markay sanka idinka duranayaan dadkiina ama naagihiina ma ogoladiin laakiin waxyaabaha qaar yes yes aleedii waryaa kufiyaanimad intaa meesha ka daysaan ayidiina ka tashta caruur waa daldasheen waddanki baa geyseen maxay ka faa'iideen ayagoo wada xanuunsana intaa kaxaysaana laydii naagaan ku daraynaa ee dadka dilayaan waa aragteen horyaa xuquuq darada intaa iska daysaan meesha aad joogtaan taraagiin ka wada lacagta waa taqaanaan saad u raadsataan laakiin ma taqaaniin saa u raadsataan barbaleemada ilmaha aana u qanciaan calxaqiiqa hadhowna qacaqaca igu soo wadadha energy ahayaa anigu waa idin baatareynayaade realitiga idinku baatareynaya alxaqiiq sheer garee